عاد استر وما سنتها انت اللي حقيتي لبقف اياك وقيريوتي حالك صدح كلنا يكون هوا عمين شغاغة قرر وكدح دي دقمدة قرعيل قبلك القلقدود تاسيو دعي سيلامها امانك دقمدة سي قرعيل يصيدو كلا ملايشيا دقمدة سي كسوكنا عاد استر dadka geeriyooday waxaa kamid ah askari ka tirsan booliska degmada Burcal ee gobolka Galguud sidoo kale waxaa geeriyooday qof shacab ah oo halkii ay ku dagaalameen ciidamada iyo waliba kooxdaasi hubaysan ee ku geeriyooday laba kamid ah saddexda dhaawaca waa askar ka tirsan booliska degmadaasi Burcal halka mid kalena uu yahay qof shacab ah sigaar waa halkee meesha shaqadan ay ka dhacday ee cadistar oo sigaara falkan waxa uga dhacay ee qof ugu magacaabo tuulo gaban oo aan ka ah degmada Gurcaal ee gobolka Galgaduud ciidamada amniga ayaa la sheegay in xilliga falka uu dhacay ay wadeen howlgallo ee lagu xaqiijinayo amniga waxaana howlgalkan iska kaashanayay ciidamada booliska ee degmadaasi Gurcaal ee gobolka Galgaduud iyo sidoo kale ciidamada hay'adda nabad sugidda iyo suudaanka qaranka waxaana la sheegay in kooxdan ay ciidamadu isku dayeen inay hubka ka qaadaan sidaasna falku uu ku bilaawday waxa socday oo la maqlay in mudahaba rasaas ay ridayaan labada dhinac is weydaarsadeen waxaana halkaas iskaga baxsaday xubnihii kooxda ahaa ee ciidamada dagaalka la galay laamaha amaanka degmada Gurcaal waxa ay sheegeen in kooxdaasi ay ku raajoogaan sidoo kalena ay soo qabanayaan iyagoo tilmaamay in ay howlgalkan ahaa mid amniga lagu xaqiijinayo een maxay ahaayeen maleeshiyaadkan ciidamada la dagaalamay cadistaro ilaa haatan lama yaqaan waxa ay ahaayeen maleeshiyaadkan ciidamada booliska iyo waliba kuwa nabad sugidda la dagaalay balse warar ay shabeel la helayso waxa ay tilmaamayaan in ay ahaayeen maleeshiyaad dadka deegaanka ah isla markaasna qoryo ku dhaxaysay degmadaasi Gurcaal oo ciidamada booliska ay isku dayeen inay hubka ka qaadaan isla markaasna muran soo kala dhaxgalay uu sababay inay ciidamada iyo waliba kooxdaasi israsaateeyaan hadda waa sidee xaaladda Gurcaal iyo tuulooyinka hoos yimaada xisad miya taagan xaaladda Gurcaal ee degmada Gurcaal xaaladda degmada Gurcaal haatan waa mid degan laamaha amaanka ayaa sugaya amaanka degmadaasi waxaana haatan la arkayaa ciidamo booliis ah iyo waliba kuwa nabad sugidda ahaa oo wada howlgallo lagu baadi goobayo kooxdii falkaasi geysatay isla markaasna ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda dagaalka la gashay laamaha amaanka maxay ka yiraahdeen falalkan amni darro ilaa iminka laamaha amaanka wax wara oo kasoo baxay ma jiraan waxaan isku daynaa inaan helno saraakiisha hoggaaminaysa howlgalkan ilaa iminkana nooma suurta gelin inaan helno qadka telefoonka ku helno howlgal miyaa soconaya haatan haatan howlgallaa soconaya laamaha amaanka ayaa howlgallada wada waxay sheegayaan dadka xaafadaha ku sugan degmadaasi Gurcaal in la arkayo ciidamo howlgal la sameynaya oo isku jira booliis iyo nabad sugid